مدحينها سوماليلان موسى بيه عبدي ايا وها او كو هنجبي انو قادي دونو ويرك مدام بيسا كاسي او شغي انو كو حقيجين دونو حدودها وها لغو ييري بريتش سوماليلان دقال كي معلمة دي شالي كرد عاي لاسحانوت وها لقادي الميدة دي داوعيو كواسي او هبين مدحالي لقي اوك هالكاسي او داوعي دي لغو دوين يو ميد كنا لغو عاسي hadda hadlayna lafteeda duqeymaha dagaal kale duwan ayaa ka soconayo furina xare ee dagaalka maamulka u dambeeyay dagaalka si isdaba joog ah ayuu u soconayay inkasta warbaahinta aan loo soo bandhigaynin balse xogaha socda helnay ay tabaxayso in dagaalka halkaas uu ka soconayo barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa hadii ay ba yiraahdo waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay gooni gooni ma ka hor soo dhawo hadii aan ku bilowno لاسعانو دقال لاكا سعودو معلومة دي شرق ورباهين تكريه تي بي سي إنك عيانا هين ما انتران أخي سي إن برها برشادة سي وين لو سو قيرين هي دقال كي اسكو ديارين هي سي سوماري لان مقال كان كي كو ريان كو سو قيرين هي إذن حد دي ورباهين تبا تغانا اياد او هذا الهيان مركا وحاد انو شاك تا ديار قروة سوماري لان اي دقال كان كو سامي سي يقولي بقى نيت ديسكا ايدان كيدا يو سمينا يسو هو عسوا عدين كيني إليهين هادان عن لو كينين dhaawacyada shirka la gaarsiiyay oog iyo wariba meedadka halkaasii lagu aasay nucaasho waa maasantahay horta musabbiixi maamulkiisa qorshahoodu wuxuu yahay in la saacano qabsadaan toddoba biloodna qorshahaas ayay lahaayeen wax isbeddel soo gaaray malaha laakiin habeenka xalay hadalkiisa wuxuu sheegay in ay xaqiijin doonaan xuduudihii British Somaliland oo ka dhigan inay tagi doonaan magaalada Garoow agteeda ama Yucada هذا بريتش سومالان ان قعن لوح وكم توانا لهستا مركا حقيقتا معناه وحي كد انت ان ما دغال ان قل دون دغال هذو غير نقف لي بنا لما هو مصبي امام الملك سو قوراري ان سياسه ان سومالان غوديده ان قعن قعن لوح على هستا بورت دال على هستا لا سعرود عيدمه سياسيه هستا دغال كو كو جهاي شلي دغال كدعي ان حاله قاده الى سيد احمد ونسر قال لي هي ان تدبر دعوة على القاضي oo gelinka horba la qaaday in taas waxa ka dhigantaa marka in muuse inuu soo waxba isleeynin mar walba dagaal dhaco ciidnisu ay fashil maayaan in buuraha in maxallada ku dhex jiraan oo goojacad waa meel mar walba isku weeraro oo is hor fadhiyo mar walba isaas soo dhacda dagaalku mar walba dhaca laakiin waxa laga qariyaa kaliya warbaahinta si markaasi in fashil oo sabab noqon SSC marka go'aan waxa soo saareen in wararka faraha badan iyo kilibyada faraha badan la iska duubayo in la joojiyo horta warbaahinta hal qof loo soo mari doona sax wixii markaas la soo ogol yahay ama wixii warbaahintu ay ogolaato ama oo SSC qaato ma isku raacsan tahay ayaa la soo gudbin doona dagaalka shalay waan wariinay waxaan sheegnaa dagaal iyo duqeymo ay ka jiraan dadkii marka shalay waxay dhaxeen dagaal ma socdo waa beentiin waxba kama jiraan in hadda dagaalkii shalay meedidka dhaawacyada la qaaday in codadka xataa waa maqashiin kana raggii la qaaday meedidkooda arintaas marka waxay keenaysaa in dagaalku wali iska socdo maanta oo kale haddana dagaalku uu socdo waxaan arkaynaa kilibada Soomaaliya laga soo duubay nimanka weerar waayay maxaa dhacay SSC weerar bay u soo qaadeen beeri haa waa la yaab marka dagaalku uu socdo labada dhinacna way si qol arusanayaan musubi wuxuu sheegay in British Soomaaliya wax leeyahay oo ilaahay dukarq inuu qabsan doono oo ciidna SSC uu ka saari doono arintaas arin sahlan ma ahayn SSC ayadoo intan ka tabar yar oo ka ciidamaya oo dad shacab ay hubka ay wataan ayaa la dagaalamay ciidamada Soomaaliya sax maal ka saareen maal cad la saacanada ka saareen oo maad cabaasha ugu dambeeyay in xeerada gulwada si loogu saaro waa fiican tangiga ka arreen oo ogtahay marka inuu dhaw hadda waxa dib isku aagolayo dagaal dib u laba kacdeena meesha ay joogaan beelaha Soomaaliyeed intooda badan beelaha hartida iyo waliba hawiyay inay isugu tageen meesha la yiraahdo maxalla la saacanad ciidamada ugu faraha badnaa ay geeyeen oo SSC qaato ma xoolo nool iyo hilib ay ku cunay halkaas oo afar laad saxuub iyo zaarad military loo keenay suurgal ma aheyn in musubix inta qabsado la saacanad oo dib markaasi dukarax uu qabsado ciidamada SSC la lagu shubo Puntland gudeed cid badan iyo cada taas suurgal ma mar walba ay soo hadal qaaday waxa la yiraahdo cada no balana yucadu meel dhow ma si fiican raga ka sukay in zaarad military hub iyo biyaha ma ka sukay inta badan Somaliland waxay aad ugu faanaysaa inuu casri haysato inay mataqaanay ay Somaliland inta ka maqan soo xoreen doonto inay ciidamo badan 400,000 inay haystaan oo 400,000 ay yihiin kayd waxaasi ku faanan ciidamada la wareysan waxa ay sheegeen in muxuu ahaa wax kuba casri ah inaysan haysan aan ka ku hore su'aal la weydiiyay raggaasi ku jiray baraha bulshada waxay dhaheen horta hub idinka difaaca ma la idinkana leeyahay wax
وحل الدفاعه مجرانه ده سيف يعني جيبوتي او حكد لبتينا ليري ان قلب كنت على الدفاع قلب قسم اللي سو غارسيو جيبوتي ما بيحسالي ما يدهن واخ والله ما بيحل لك واخ عيد ما لو دري لو دير كلنا صح تاسو مركاس ان كدغان ان عيد سومالان بين لو شيلي صح دا وعيد ميدك مركا عيد كريم حتى الشعب الله شيا بينت بينت لو شيلي عيد ما شعب حد يستو ان تدبد بلود كور دنتي ee haddadku u nool yihiin marka weydiis wiil halganka SSC uu jiraa ku jiraa oo ku jiraa waanan hadda oo la fiisii oo warcnaba adu waxay lama tahay wiilka 20 jirkii musabbiix uu booqday ee abii 90 uu dhintay ee 1990 uu dhintay laba kun iyo laba wiil ka dhalay marka waxa uu soo noolaada la yeebo soo noolashay gaad aan soo barwaay dhaqaatiir soo noolaysaa marka dhaqaatiir badan afdhisayga iyo qadisi wax loo soo nooleeyba taasoo kala marka waa iska siyaasad aan waan qaabdaro dhaqan musabbiix ku dhaqmay ma ahan mid aan horumar gaarsinay Soomaaliya Soomaaliya waa ina qorshe iyo go'aan la imaada musabbiix meesha iska dhaafsa haddii xisbigiisu ay ku maanto xallay wuxuu ku guuleystay inuu noqdo in xisbul xakamka in kulmiye inuu u noqdo ninkii u geeli lahaa مشرح أولنا إنه النقد. تذا كله رجع كله معارض وحوم هستان ومرع اللي سوي تاجين ترتب كمركز اللي قاله دور شو ذنك هو قد سنة. قصبة. واللي هو أجر تيب يلا فلك شغل جست هو قد جرت. هذا صار قد سنة. مو قاعد أسوي قد سنة. مركز الحسابات قلدنا مصر كل فصلي. القبض وهذا شمال نقوله إنه وديجي عبد نمو إدباتين. بورت قاعد له أركي سنة بكوجر إنه يسوي حيو جستين. هذا هي نقود من هرجي سنة قبل سنة. نسيس قطم على دجال قادنا. بالي SSC وحالو دري ان هوب ايساند ميليتري غرا جامعه اركيس كلبيرو كسغنا هوب ايساند ميليتري سوودا ان غرا جامعه كلا سغنا اركيس علمي دغلناي او شله او تري marka meeshan wa la isku arursaday musabbiixina waxba kama cunay xaleeyahay in wax arkeen wasiirki arimaha wasiirka amniga dawladda federaal Soomaaliya sheegay in SSC qatumo halgan ko meeshi xanaa waxba la qaban karin si fiican wuxuu yiraahday in maalmo wax la duqeyo oo dadka la dhibaato wax ma tareeso dagaalku waa in la joojiyo laakiin hal mid ay sheegay u dhaan halganka iyo higsiga si uu socoto qofr istaagar ma taas marka Soomaaliland maalmo dambe waxa la yiri markay aragtay dagaalka ku soo wajahan in ay abaabul igalaftooda ay bilaabeen ciidan badan ma taqaan meeshi ay keenayaan oo is abaabulayaan laakiin iyadoo dagaalka isan grimba si saaki ku bilaabeen ha marka hor weelaya banaayo is la weerar jiray qana lagu bilaaw jiray marka xabad bilaawtan ayaga la isku weerar jiray SSC hadda waxay bilaawday wixii had ka dambeeyo isku dhaarsadeen go'aan ku gaareen in dagaalku ayuu ay bilaabaan saaka dagaalka ayaga qaaday shalay in dagaalka duqeyn Soomaalina bilaawday laakiin dagaalka SSC bilaawday marka mar walba SSC waxay ku go'aan ku gaartay in ay nimankan isku xoreeso go'ja cadal ay ka bixiso haddii ciidamada iyo faraxa badnaa iyo gurmadku u imaan jiray هذا إسيا كلا جرتوا عند مذوق جدك لحد حيرتال لي وملي هذا يجوري أنتوا نحسه إن ماشي له هذا يعني سمكة لحد هذا حكوا جرا لي عند مذوق عيد الكيس ومرة بعيد مذ سمالة إمران وحكلا كل من دجال توسع وضمن مركا وحقو بضن تحي إن دجال كان إنه قندور ميت كلو كلا بحي يعني عند سمالة نقول جعد الأكسارة ولو مصدق حيل الشيء إنه سكوت ديبي حس شق محمود ومذا حقو يطير ورنيه يصدر wasiiray xilwaano wadana dhaxadii ha oo la soo diri doono wasiiray xilwaano ka socdo in beesha ay dulbaante iyo isa oo yir soo dir wada hadal aan galno markaan ciidamadeena waan ka saara waxaan geynaa meel 67 km u jirta saacanood SSC waxaan leeyahay waxay diiday yihiin in wax dowlad ka socdo wada hadalkaas ay galaan laakiin incident ugu jirta iyo faa'iido ugu jirta waxay tahay hadii 70 km la saacanood ciidamada laga fogaayo ciidamada Soomaali laga fogaayo SSC جانس أبو جرو هاد دفاع ذو حنقانة ماشي وصيف وانا قوي تعدنا وكبحنا وحردا لقى بحلاية مركي SSC وحران وهذا السنة كيف إستان صون أفجران يعني علم سمالا مركي تجان أوك مالك سي حاجة سنة مكاد أيقى دفاع ذو حرن كنا لكن أنت كورة سواء أنا وهذا أقول هذا سي يقول أقول هذا هذا هو مثلا طيب ده وضيال وركي نقصو جار بكاسي بردوين أي واحد وشري إن مظاهرات هذا حقا ولي بحرشة وطو dadna ay ku dhinteen iyo ka socda magaalada Bardweyne kaasi oo ka dhacay ama ka socda magaalada Bardweyne kadib markii ay dadkaasi ka carodeen xarig loo geystay jarnaal Sheego oo lagu weeraray magaalada Muqdisho maalmada shalay ayay ahayd markii tan oo kale ka dhacday magaalada Muqdisho oo halkaasi ay beesha jarweyne ee magaalada Muqdisho u xireen maalmada shalay ee mudaharaad rabshado wata ay ka sameeyeen maanta Bardweyne iyo meel kale ayuu ka socdaa mudaharaadka ama sidii muqaal sheekaysan tinna لو ذلك